calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada sabtiga khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah Fahad Yasiin iyo madaxweyne farmaajo oo diyaariyo weeraro ka dhan ah ciidanka jooga waqooyiga Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka caanka ahi sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay'adda ayaa sheegaya in Nisa oo kaashanaya Al-Shabaab in ay qorsheynayaan sidii loo fulin lahaa dilal qorsheysan maalmaha soo socda dilkaasi qaybtooda hore waxaa lagu qaadayaa saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin caan ah isla markaasina ka soo horjeeda madaxweyne farmaajo xogta ayaa sheegaysa in weerarada ay ugu horeeyaan saraakiisha la rabo in la qaarajiyo ayaa waxa ay fariisin ka dhigteen waqooyiga Muqdisho waxaana ka mid ahay Cornel Seney iyo ciidanka la jira hawshan waxaa si weyn u wada taliyaha Nisa Fahad Yasiin waxaana la sheegay in loo marayo ciidanka xoogga dalka iyadoo uu Fahad Yasiin la kaashanayo Al-Shabaab qorshahani waxaa qayb ka ah saraakiisha xoogga dalka farmaajo ku heeb ahay oo ka baqaya in haddii ay xaaladdu xumaato ay raggaasi qayb ka noqon karaan fashilinta howlaha uu rabo madaxweyne farmaajo kow ujeedada dowladda ay weerarkaasi ka leedahay ayaa lagu macneeyey inay rabto in la sii adkeeyo xaaladda cakiran ee ku wajahaya doorashada taas oo u muuqata in albaab walba uu ka soo xirmay madaxweyne farmaajo marka laga reebo in laysugu yimaado wadahadallo dhab ahay si loo qabto doorasho heshiis lagu yahay dowladdu waxay danaynaysaa in la abuuro haddii la heli karo xaalad keeni karta in doorashada laga baaqsado ama la heli karo muddo kordhin in la helo qaab lagu jeediyo cadaadis dhinacyada badan uga imaanaya madaxweyne farmaajo oo ah inaan laga ogolaan inuu qabsado doorasho uu rabo in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo sida muuqata madaxweyne farmaajo waa u halis labadaasi qodob weerarada qorsheysan ayaa waxaa xogta ay sheegaysaa in la diyaariyo waxaana lagu howlgali doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweyne farmaajo iyo kulanjiis mareexan ayaa ah ragga aad ugu riyaaqay fikirkan maadaama ay culays badan ka taagan yihiin wixii laga rabay inay ka soo baxaan xaaladda gedo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yasiin ayaa arrintaasi diyaariyay isla markaasina waxay rabaan indhaha soomaaliyeed inay ku jeediyaan dhibaatada iminka ay maleegayaan dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo soo jeediyay in afar arrimood dartood loo sii daayo mukhtaar roobow hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ku baaqay in la sii daayo mukhtaar roobow oo in ka badan laba sano u xiran dowladda soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame wuxuu aaminsan yahay in mukhtaar roobow qayb libaax leh ka qaadan karo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo laga bilaabo gobolka bakool halkaas oo ay ka jirto qayladhaan ay dirayaan shacabka magaalada xudur hogaamiyaha wuxuu qoraal soo dhigay bartiisa facebooka wuxuuna ku baaqay in dowladda dhexe iyo maamulka koonfur galbeed ay si wadajir ay uga shaqeeyaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay sheeganayaan shacabka gobolka bakool argagixisada Al-Shabaab waxay sannado badan go'doon ku hayaan deegaanada xudur iyo waajid waxay ciqaab wadareed ku hayaan shacabka deegaankaasi iyagoo gubaya gawaarida raashinka daruuriga ah ee deegaankaasi loo waday maalmo koor waxay gubeen ceel ay biyaha ka cabayaan shacabka bacaadweyn cadowtinimada argagixisada Al-Shabaab waxay gaartay xeer ay shacabka nolol u diidaan waxaa ku talinaya kow in qaybaha kala duwan ee hoggaanka bulshada ay qayladhaan ka muujiyaan ficilka guracan laba in dowlad goboleedka koonfur galbeed waa in ay hormuud u noqoto abaabul dadweyne iyo mid culays lagu saarayo dowladda federaalka soomaaliya iyo amisom in ay u istaagaan hawsha ay mas-uuliyaddeeda qaataan saddex dowladda waa in ay deegaankaasi u dirtaa ciidanka ay deegaanada nabadda ahi u direyso oo ay doonayso in ay doorashooyin ku boobto afar in Sheekh Mukhtaar Roobow xabsiga laga sii daayo si uu hormuud ugu noqdo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab ee deegaankaasi maadaama uu tabtooda iyo aad u yaqaano dhinaca kale Soomaali laga soo tarxiilay dalkaasi Mareykanka in ka badan 70 qofood ayaa diyaarad ay sida ka soo duushay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka kadib markii Mareykanka uu go'aansaday in dadkaasi dib loogu celiyo Soomaaliya kadib markii lagu helay eedeymo kala duwan dadkan ayaa laga soo dejin doonaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kadib waxaa loo soo gudbi doonaa Muqdisho dowladda Mareykanka wali ma shaacin sababta rasmiga ah ee dadkaasi loo soo musaafuriyay ayagoo ah rag iyo dumar isugu jira tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaa Soomaaliya dib loogu soo celiyay oo la musaafuriyay boqolaal Soomaali ahi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dowladda federaalka soomaaliya oo ciidamo badan ku daadisay wadooyin halis ku ah magaalada muqdisho isla markaasina inta badan qaraxyo xooggan ay ka dhacaan hase ahaatee ciidamo dheeraada ayaa wadooyinkaasi lasoo dhigay
taliska ciidanka booliska Soomaaliya ee gobolka Banaadir ayaa ciidamo boolis ah dhigay wadada 22 Oktoobar ee ka leexata kilometir 4 isla markaasina tagtay ilaa degada magaalada Muqdisho kadib markii ay halkaasi ku soo kordheen qaraxyada dhulka la geliyo oo ay ku dhinteen dad badan kuwa kalena ay ku dhaawacmeen inta badan madaxda markii halkaasi marayaan lala eegto qaraxyo wadadani oo maristeeda muhiim tahay isla markaasina ka mid ah wadooyinka aan mashquulkooda ama ciriirigooda badnayn ayaa dhowr jeer waxaasi joogta ahi uga dhaca qaraxyo u badan miinooyinka soo boodada ahi ee la dhiga laamiga geeskiisa taasoo lala beegsado saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladeed dadka halkaasi lagu qarxiyey isla markaasina ka badbaaday waxaa ka mid ahay jeneraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo laba jeer lagu qarxiyey guddoomiyaha degmada Hodan oo ilaa hadda la jiifo dhaawacii ka soo gaaray iyo 19 qof oo kale qaraxii ugu dambeeyay ayaa waxaa ka badbaaday afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaana tallaabadani lagu dhigay ciidanka la aaminsan yahay in ay yarayn karto khatartii weyneed ee halkaasi ka jirtay wadada hadda la dhigay ciidanka ammaanka ee booliska Soomaaliyeed dhowr jeer oo hore ayaa dowladda Soomaaliya loogu baaqay in ay ciidan dhigto sidoo kale waxaa sidaasi oo kale ciidan la dhigo u baahan wadada Cabdi Qaasin oo noqotay meel ay u bateen qaraxyada dhulka la geliyo isla markaasina dad shacab ah iyo dad mas-uuliyiin waxyeelo xoogan loogu geystay Si kastaba ha ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi ciidamo fara badan soo dhowtay dhinaca kale James Iswaan oo shaaciyay qorshaha doorashada la xiriira oo uu lafta gareen kala hadlay ergaga gaarka qaramada midoob u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswaan oo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa shaaciyay qorshaha la xiriira doorashada Soomaaliya uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis lafta gareen James Iswaan ayaa shaaciyay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaatay door dhexdhexaadin ah oo ku aadan khilaafka doorashada Soomaaliya isla markaasina ay qaramada midoobay ku qanacsan tahay dadaalada uu wado lafta gareen Cabdi Axiis lafta gareen waxaan ka wada hadalnay xaaladda ballaaran ee siyaasadda ee Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka arrintan waxaan jeclaan lahaa inaan ku muujino sida aan ugu qanacsanahay dadaalada socda ee madaxweyne Cabdi Axiis uu isugu keenayo dhinacyada kala duwan si ay uga heshiiyaan wadada loo marayo doorashooyinka ayuu yiri James Iswaan isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri waxaa mar kale ku celinayaa in la qaato tallaabo la isla ogol yahay iyo wax wada qabsi oo uu macnaheedu yahay in wax walba la hormariyo danta dalka ay muhiimadda waqtigaani tahay sidoo kale danjiri James Iswaan waxa uu sheegay in qaramada midoobay dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya ay ku biirinayaan inay wada hadlaan isla markaasina meesha ka saaraan isqabqab siga dhexdooda ahay haddana ay qaramada midoobay waxaan ku boorinaynaa dhammaan hoggaamiyaasha Soomaaliya in ay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku golayaan wada hadal qaab wada jir ahi si loo hubiyo in doorashooyinka qaranka la qabto iyadoo lagu salaynayo is-afgarad ballaaran oo salka ku haya heshiiskii 17 Sebtembar iyo in doorashooyinkaasi ay salka ku hayaan hufnaan cadaalad iyo ka wada qaybgal ayuu hadalkiisa ku sii daray wakiilka qaramada midoobay booqashadii Baydhabo iyo wafdigiisa ka socday qaramada midoobay ayaa ku soo aadaya iyadoo laba maalin ka hor madaxweyne lafta gareen uu gaaray magaaladaasi wixii ka dambeeyay markii madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari qoorqoor uu ku dhawaaqay inuu ku fashilmay dhexdhexaadinta dhinacyada mucaaradka iyo dowladda dhexe waxaa soo baxay warar sheegaya in doorkaasi uu mar kale qaadanayo madaxweyne lafta gareen isla markaasina uu tijaabinayo dhinaca kale kulamo looga hadlayo khilaafka doorashooyinka oo Muqdisho ka socdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada kulamo uu la qaadanayo xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka isagoo kala hadlaya arrimaha khilaafka doorashooyinka madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii loogu gudbin lahaa ismariwaaga ka taagan oo loo xalin lahaa ismariwaaga taagan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxweynaha Hirshabeelle inuu door ka qaato xalka gaarista khilaafka doorashooyinka sidoo kale uu iska xaliyo xubnaha ka soo horjeeda maamulkiisa oo ula jeedo gobolka Hiiraan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee galmudug Cabdi Kariim Guuleed oo ka mid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha iyagoo ka wada hadlay khilaafka doorashooyinka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid